موتاد هالكا تالنا وجدين سو بربرشي حقي باسار ناي وقاري غوش تيسو قجرتو shilkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay nawaaxiga taliska ciidamada booliska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay shilka halka laba ruux oo kale ay ku dhaawacmeen kadib markii uu gaariga soo fariin goostay isla markaana dul maray bajaaj ay saarnaayeen dadka ku waxyeeloobay shilka sida ka muuqata dhamaan waxa burbur xoogan soo gaaray mootada hoosta ka gashay gaariga xamuulka ahi ee ku soo fariin goostay taasina ay sabab u noqotay in halkaasi uu ka dhasho khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac qaar ka mid ah dadkii ka ag dhawaa goobta uu shilka ka dhacay ayaa sidan u xaqiijiyay warbaahinta inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waxaa meeshan ka dhacay shil musiibo ah oo baawur soo fariin goostay tubooyin waaweyn oo ka xulays badan uu sido wuxuu ka soo bilaawday muxuu isgooyska mootada ka soo qaaday ilaa xafiiskeena oo iskaashatada maxaa baaqeedii maxaa waaye oo baawurta difaaci lahay ayuu naga jeejibtay anaga horta baliskan waa naga soo gaaray oo balisku waa yimid dhinaca khasaaraha waxa waaye laba qofood oo dhaawacantay iyo hal dhintay mujaadka insha allah أمد هو بتبادي هذا على كل حال وهذا دخل هاي إنه مي إذا كده عي نما كل أنت ماشى لبنا دعوة واي وان أجي تشيل كسويالو قالي كان يوديا أيا كسو برق قصتي تاك سنعو إلا علي مادي إلا قلي أيو لسو حرفين أيي هلك مركو قدام بس هلك جيرد ويمدي دقمنا كاران موتلا سو أيو كدعي horbo soo qaatay ninna wuu ku dhaawacmay labana way ku ninna wuu ku dhintay labana way ku dhaawacantay qasaar aad iyo aad ayaa u dhacay mootada halka taalna u jeedin si u burburshay raggii baa saarnay oo gaariga hoostiisa ku jirto muuqaalkiisa waxaan u jeedin waxba naga ma qarsoono dadka waxyeeladu ay soo gaartay marka dadkii mootadan saarnaa way dadkii oo saddex nin oo mootada saarnayd inta badan shilalka ay geystaan gawaarida xamuulka ayaa waxaa loo aaneeyaa khibrad la'aanta wadayaasha gaadiidka oo aan xakameyn karin gaariga iyo sidoo kale burbur ka xoogan ee ka jira dhabayaasha Muqdisho Abdulqadir Maxamed CBA Muqdisho ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكش بسيط واحد كش بتحل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها